salaamu min allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. idlahaantiinba hadda wadayaal, ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee ismaamulka dardhabalaantiisa afka soomaaliga. waxaa la soo gaadhay xilli tobinteennii wareed oo alaaba xilligan oo kale aad inooga barateen warwixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay aynu si toosa idinkugu soo tabinno. qodobadaad xilli tobinteenna wareed aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: xafiiska xisbiga barwaaqo laantiisa ismaamulka dardhaba ayaa kulan la yeeshay warbaahinta ismaamulka dardhaba. warbixin dheeraad ah aynu kaga haynaa daawadayaal. qodobada kalena waxaa ka mid ah shir jaraa'id oo looga hadlayay sare u kaca sibidhka ayaa lagu qabtay magaalada dardhaba, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ismaamulka dardhaba. wararka deegaanka soomaalida ka imanaya haddaynu eegnana, xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida ayaa soo iibisay 162 cagaf-cagaf kuwaas oo ka qayb qaadan doona horumarinta wax soo saarka beeraha. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilli tobinteenna wareed. haatanna u diyaar garooba warwixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay oo fidsan. waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal aragti wanaagsan. waxaan ahay axmed xaaji maxamuud oo si toosa idinkugu warramaya kuna soo dhowaada warwixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay oo fidsan. aynu ku bilaabnay sidaad qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, xisbiga barwaaqo laantiisa ismaamulka dardhaba ayaa kulan la yeeshay warbaahinta ismaamulka dardhaba. wariyaha iyaga cawa axmed ayaa ka warramaysa. xafiiska xisbiga barwaaqo laantiisa dardhaba ayaa kulan la yeeshay bahda warbaahinta ismaamulka dardhaba. kulankani ayaa waxaa soo diyaariyey madaxa waaxda baadhida xafiiska xisbiga barwaaqo ee laantiisa dardhaba, mudane gazain terios, oo uhelinaya madaxa xidhiirka arrimaha dadweynaha ee xafiiska xisbiga barwaaqo mudane cusmaan cali. waxaana kulankani u joogay bahda saxufiyiinta ee ka howlgala xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda iyo wakaaladda warbaahinta ee ismaamulka dardhaba. ugu horreyn waxaa kulankaasi daahfuray mudane cusmaan cali, waxaana halkaasi cashiro kala duwan ku soo bandhigay mudane gazain terios oo ah madaxa waaxda baadhida iyo daraasaadka xafiiska xisbiga barwaaqo laantiisa dardhaba. cashiradani oo darnaa sidii ay bahda warbaahintu ay shacabka iyo mas-uuliyiinta isugu xili lahaayeen oo ay bulshada caqabad walba oo ay ka cabanayaan ay u muujin lahaayeen si xal waara looga gaadho, wararka ku tirikuteenta ay isku dhaca qabaa'ilada dhalinayana ay ugu bayaamin lahaayeen bulshada si ay uga fogaadaan siyaasadda maldahan. kadib waxaa halkaasi afkaartooda iyo caqabadaha ku gadaamin ka dhiibtay bahda saxaafadda, waxayna yidhaahdeen ትልቅ ኃላፊነት አለ። እነኝህን ሁለት ሀሳብ እንግዲያው እንዴት እናጣጥማቸዋለን ነው ካለው ነባራዊ ሁኔታ xog helid ducaa ugu tahay qorshayaalkeennii uma fulayaan sidaan rabnay hadday mas-uuliyiintu xogta aan u baahannahayna siinin. way adag tahay in aan abuuro isku xid bulsho iyo dowladeed, waa in albaabada xogta na noo furaa maadaama aan ujeeddo qura leenahay. ብዙ ኃላፊዎቻችን ከዛ ወገን ካልተነገራቸው በስተቀር ኢዚሊ ኮሚኒኬት ለማድረግ ዝግጁ አይደሉም። ባጭሩ ማይክ ይፈራሉ። አሬንታኒ ወሃይ ኡባሃንታሃይ ኢን ሐልሊባናዱ ታገራን ኦ ወህ ለጋ ቀብቶ ዒደ አን ሑክተ ቢሂነይን ኡጉ ያራን ወሃይ ከጋብሰናያን መካራፎንካ ወሃይነ ዶናያን ኢን ወህ ወናግሰን uun la weydiiyo. laakiin qorshahan waxaa ka muuqda in warbaahintu doorkeega ka qaadato idinkuna diyaar u noqdo xogtan. ugu dambeyn kulankani ayaa noqon doona kulan bilaa oo lagu eegi doono waxyaabaha u qabsoomay warbaahinta iyo tallaabooyinka in la qaado u baahan si loo xoojiyo isku xidhka bulshada iyo dowladda. shir jaraa'id oo looga hadlayay sare u kaca qiimaha sibirka, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ismaamulka dardhaba, ayaa lagu qabtay magaalada dardhaba. wariyahayaga cali cadaawe ayaa ka warramaya. shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen duqa ismaamulka dardhaba iyo ku-xigeenka duqa iyo boordi ka socday shirkadda East Africa Holding, kaasoo ay kaga hadlayeen qiimaha marba marka ka dambaysa korusi kacayo sibirhka. duqa oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu sheegay kaca sibirhka kaasoo dhibaatooyin badan ku haya shacabka, shaqaalaha ku howlan dhismaha, kaasi ay nololmaalmeedkooga ay ka helaan waqti xaadirkana la joojiyo dhismahaasi maadaama uu qiimaha sibirhku uu aad u kacay. qiimaha warshadda lagaga soo saaro
ayaa ah 444 suuqan lagaga iibiyo bulshada 700 kor u dhaafayso maadaama shacabka iyo warshada ay u dhaxeeyaan dilaaliin waxana sidaas yiri duqa ismaamulka dir dhabe geesta kaleete ku xigeenka duqa ahna hoganka ganacsiga warshadeynta ee maalgashiga ismaamulka dir dhabe mudan xarbi buux ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay shirkaasi jiraayid ee ka hadlayeen kor u kaca qiimaha sibirka ayaa waxa uu sheegay inay maanta ay tahay arrinaan si wada jira aan u meel marinayno sidii wax lagu qaban lahaa qiimaha sibirka oo ay bulshadu ay la daala dhacay saarintaasi waxauna sheegay ku xigeenka duqu in dilaaliinta u dhaxayso warshada sibirka laga soo saaro iyo shacabkaasi ay qiima aynan awoodi karin bulshada ay kaga iibiyaan si arrintaasina meesha looga saaro ayaan maanta shirkani aan halkan aan u wada joogno maadaama waqti xaadirkan bulshadaasi qiimaha kor u kacay sibirka ay awoodi weyday oo dhismayaashii qaarkood la joojiyey geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mudane fusuhum nuguse oo ah xubin ka mid ah boordiga shirkadda East Africa Holding waxauna sheegay in warshadani sibirka ee National Cement ee soo saarto ay ka mid tahay warshadaha soo saaro sibirka ee dalka sibirka ay soo saartana ay ka sii iibiso ganacsatada ayaa waxaa ka dhashay carqalad dhanka qiimaha waxaana dib u habeyn aan ku sameynay qaab aan ugu geynino macaamiishaasi waxaana taasi nagu qasabtay ganacsatada oo qiimo sare ay kaga iibiyaan sibirka warshadana qiimaha laga soo saaray 444 waxayna ku iibiyaan 700 in kor u dhaafayso waxaana u dhaxayso inta warshada laga soo saaro iyo qiimaha suuqa in 250 laga iibiyo taasina ay nagu kaliiftay in aan arrintani maanta aan kaga hadalo si sibirkaasi aan wax uga qaban lahayn ganacsatadaasi bulshada sidaasi sibirka ugu galaysana sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba shirkani jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiintu ayaa ahaa sidii wax looga qaban lahaa qiimaha sibirka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay bulshada wax dhisanaysa ay la daala dhacayso taasina ay keentay in qiimihii hadda koor ay ku iibsan jireen qiimo ka baxsan ganacsatadaasi ka soo qaado warshadda sibirka ee National Cement ay kaga iibiso shacabka qiimaha inay awoodi karin isbitaalka gaarka loo leeyahay ee RT Hospital ee magaalada Andirdhabe ayaa ku guuleystay qalliin halis ah oo lagu sameeyay gabar 12 jir ah warbaahinta ismaamulka Andirdhabe ayaa booqatay isbitaalkaasi waxaana xaaladda gabadhaasi uga warbixisay Marwa Aisha Ahmed oo ka mid ah qoyska gabadhaasi waxaana hadalladeedii ka mid ahaa hanaan waxay aan maqleenaguna kantay intii horeyna loo sheegin adib sheeka bildhanneen horta iminka intaan doktorkan aan iseellay doktoradii hore addis baan joogay markaa intaan imiday iminka 15 cishadan aan hayay marka alxamdulillaah dee waxaa la kulannay wax fiican ninkan doktorkan dad yaqaano darsi qaraabadna sii daweeyaa jiray dad badan markaasay u tagay ugu yidhaaheen waan keennay hanaan u eegay sidii dadkii doktoradii hore ka horreeyay sheegay inuu buu yidhi hayda alxamdulillaah waa nin wanaagsan oo fiican wuxuu yiri saasaa yeelaynay cudurka waa cudur faafayay baad ogtahay madaama uu faafayay waa inaan si degdeg ah inanta yar u daweyno oon jeexon ka soo saaro buu yidhi marka waxaan yidhi bal hadday waan u sheegay hooyadeedii aabbaheed iyagu ma jeclaysanin ma moodin dib waliba dee hooyadeed haddana miyi bay badi fadhidaa ma jeclaysan markaan u sheegay ka bacdi laakiin adi wayn yara joogan xoogaa intay diiday marka dambe isagii baa la tashaday anigu isagii baan u tagay hooyada sidaa inanta yar maan rajamaad ka arki baan yidhi wax rajama arkaya buu yidhi waxaanu sii faafeeyey markuu faafana wuxuu noqonay wadnaheegu taabanay meel buu taabanay markaa waa halis buu yidhi marka maxaan sameeyaa waxaad samaysaa inaan qalloon ka soo saaro buu yidhi haddaad awoodi karaynina anaa kugu qali tircoraan geyno aan kugu qali buu yidhi haddaad doontana xadkayga intaan qalaan halkan kuu dhigi buu yidhi taas waxba ma lebaanid waxaan doonaya muhiimka inaad gargaartid waa yahay buu yidhi oo eegay habeenii maalin halkii soo ku haysay waan qaadnay halkan qoladan baan ku dirbuuna keenay halkan intuu keenay wallaahi khatarada meeshan joogay iyo dadkii dad fiican oo wanaagsan bay ahaayeen meeshana horaan u sii qaayaqaan arti waa dakhtar fiican oo dad fiican oo lahaa maa ninkii lahaa maa islaantii laheed waan aqaana dad badanna waan ku daweyn jiray qoladii addis baa iman jirta taa maxay ka imaneen soomaali dad qaraabaabnaha ka imaada hargeysa iyo ogaadeen iyo meelo la badan waan ku daweyna waa dakhtar fiican aada bay noo soo dhaweeyeen aada bay noo daweeyeen aada bay noo gargaareen alxamdulillah ilaahay siiyo
dadkeen deesad doonays ma kama helaysid mi madamna yihiin wali ba haday yihiin ma garanay Soomaali oromo danka male wali ba hadana kasiha oromo danka male aga taqtarka kasiimay marka waxa keenaya marka marku dadku mi jooga danka male waxba sadaa darteed alxamdulillaah maanta deewaaka alxamdulillaah wixii weynaan laga saaraan filaynin eed moodaysi de waxaade المهير على وش هذا اللي قصار ما موديس وحوينه دي لقاعد كرهني مو صدق كيلو وهو عجيبة مركز اكتنا مو قال كسرنا مو قال عجيبة ومركز كعبسوني ست مركز الحمد لله رب العالمين سجى مهد له وكده الصور ده وهذا ده كأنه مين مقال مين اللي جو جنبا مركز أركان وحنونه دي أركيان هدي جرتوا إني ما دان سكوت دويانه كي وحستنا هرتا الصور ده وهذا مين اللي وحجران ee garto taqtarada gasta wararka ka imanaya deegaanka Soomaalida hadaynu eegnana xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ayaa soo iibisay 162 cagaf-cagaf kuwaas oo ka qayb qaadan doona horumarinta wax soo saarka beeraha wariyahayaga Fadhiye Haaji Ibrahim ayaa ka warramaysa xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida iyo shirkadda Ethio Engineering Group ayaa kala saxeexday heshiis ay xukuumadda deegaanka ku iibsanayso gaadiidka loo yaqaan cagafta ee wax soo saarka beeraha oo dhan 162 xabo cagaftan ayaa qaab deyn ah looga faa'iideyn doona shacabka beeraleyda ah cagafyadan oo la qorsheeyay in muddo bil ah gudaheeda inay soo gaadhaan deegaanka ayaa laga soo iibinayaa miisaaniyadda xukuumadda sanadkan 2014 tirsiga Itoobiya waxayna hordhac u noqonaysaa cagafyo badan oo ay soo iibinayso dawladdu oo lagu hirgelinayo qorshaha dawladda ee la xidhiidha wax soo saarka dalagga beeraha heshiiskan la kala saxeexday waxaa ku lamaan in shirkadu ay deegaanka Soomaalida keento xarun lagu dayactiro cagafyada maadaama ay badan tahay cilada ku iman karta iyo in ugu dambeyntii ay shirkadu keento deegaanka xarunta lagu sameeyo cagafyadan lagu qoto beeraha hadii la rabo in nolosha dadkeenu wax iska bedelaan waa in xukuumadda iyo shacab xoog la saaro wax soo saarka beeraha xoolaha iyo biyaha annagana waxa naga go'an inaan hirgelinno qorshahaasi waxaa sidaas yidhi madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar heshiiskan ayaa imanaya xilli ay xukuumaddu qorshe u qaadatay in miisaaniyadda ugu badan sanadkan ugu soo fogaadaya awoodda la saaro wax soo saarka beeraha xoolaha iyo biyaha maadaama ay dawladdu tusaale wanaagsan ay ka qaadatay abaarta daran ee saameysay nolosha dadka iyo duuniyada deegaankaba kulan looga hadlayay amniga iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay dawladda deegaanka Oromiya kulankaasi uu hoggaaminayay madaxweynaha dawladda deegaanka Oromiya mudane Shamil Sabdiisa wariyahayaga Asma Maxamuud ayaa warbixin inooga diyaarisay madaxweynaha ismaamulka Oromiya Shamalis ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaanka lagu hago hanaan joogta ah iyo qorshe haga joogta ah oo lagu xaqiijinayo nabadda amniga daryeelka dadka maamulka gobolka ayaa hoolka Adama Abageda ka wada qiimeynta waxqabadka rubuci saddexaad ee sanad miisaaniyadka 2014 madaxweynaha ayaa madashaasi ku soo qaatay xaaladaha amni adeeg bixinta iyo maamul wanaag la'aanta ka jirta waxa uu sheegay in qorshaha horo marinta gobolka qiimaha miciishada iyo shaqo la'aanta dhalinyarada ay mudnaanta siin doonto sanad miisaaniyadka 2015 waxqabadka saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waa sida uu qorshuhu ahaa ilinta jihada waxa uu sheegay inay madashu qiimeyn ku samayn doonto sida ay uga go'an tahay geedi socodka hirgelinta si wax looga qabto gudaloolooyinka iyo dhibaatooyinka la ogaaday gaar ahaan dhanka ka qaybgalka bulshada iyo yareynta hantida Shamalis waxa kale uu sheegay in ay dawladdu qaadi doonto tallaabada lagama maarmaanka ah ee lagaga hortagayo tuugnimada isla markaana la iskaga kaashanayo arrimaha lagu soo hadal qaado faragelinta waa hagaag daawadayaal gudahaan intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa warwixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray oo aad si toos ah uga dheehanayseen laanta afka Soomaaliga ee telefishinka caalamiga ee Ismaamul Kadir Dhaba waad ku mahadsantihiin daawashadiina intaynu warkan war lamid ku kulmi doono waa anigii asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan oo isku duubnaa wadle السلام عليكم ورحمة الله وبركاته